كوميشن كدورة شوين كقرين كسوماري لان ايا كلادير شقالها يقاديد كشقين دونا كوبدل كدقمو ديغان دورة شوين كيدبو عسبونيسين تاداد كيو كلو ميكار كعود بحنتو كارهان قبلادا تقدر ايا ساحل كوميشنير محمد سعيد دالمرو كميدا حبنا كوميشن كدورة شوين كا ايا كور بحيي بلاوغا هوشن ماانتا واها حد افري تمانكي بشي فبروري لباكون يكوبي لباتن waxaan halkan ku kala diray shaqaalihii gaadiidkii iyo qalabkii lagu hawlgelayay barito oo ah isniin 15ka bisha tan oo ay bilaabmi doonto goobadalkii iyo kaarbadalkii taasoo ka dhici doonta dhamaan gobolada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay jamhuuriyadda Soomaaliland adeegan la qabanayo ee komishanka doorashooyinka ku qabanayo iminka waa adeeg ah in kaarkii qofkii hore uu ka lumay loo bedelo waxa kale oo iyana shaqada ku jirta in qofkii ka guuray meel emel kale u guuray isagana loo bedeli doono goobta oo lagu qoray doono goob cusub dadka istiwaan galiyay aan diwaan gelintii u dambeysay 2012ka iyagu kuma jiraan adeega kan oo iyaga shaqadoodii hal mar ayaa loo wada qabtay goobaha ay iska diwaan galiyeen ayana ka codan doonaan insha Allah 23ka bisha May 2022 markaas oo ay dhici doonto doorashadii golaha baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka waxaan dadweynaha farayaa adeegan iminka la qabanayo ee ah labada ee ah goob bedel iyo kaad bedel qofka goob bedelanaya waa inuu waxa la isku bedelaya aqura 23ka degmada doorasho waxana uu tagayaa qofka muwaadinka ay markuu doonayo inuu goob bedesho halka uu guuray ama degmada uu guuray degmada uu guuray ayuu wuxuu tagayaa goobta ugu dhow ee shaqadu ka socoto waxa uu sheegay sababta uu ugu soo guuray magaalada tan dabadeed wuxuu buuxinayaa foom dabadeedna waa laga seexayaa marka ayaa goobta loo bedelaya waxa la siinayaa shahaado ku meel gaara kaar la siin maayo shahaadadaas iyo ka codan doona 23ka May ee doorashada soo socota qofka doonaya inuu bedesho kaarka ee kaarku ka lumay wuxuu tagayaa san goobta shaqada ka socoto ee ugu dhow ee uu doonayo hadhow inuu ka codeeyo waxana uu sheegayaa inuu kaarki ka lumay foom buuna buuxinaya waxana uu ku dhaaranayaa oo kitaab jaamaca gacanta saaraya in kaarki ka lumay oo uu hubo oo aanu helaynin rajana ka qabin markaas ayaa foomka laga buuxinayaa dabadeedna waxaa loo qabanayaa adeega isaga ah in la siiyo isagana shahaado ku meel gaara taas oo ku codayn doono doorashada soo socota waxaan dadweynaha farayaa cidii kaarkooda heli karta inay baadbaadhaan oo aanay isku hawlin inay goobaha yimaadaan oo ay dadka ay ka dhabta tahay ee kaarku ka lumay ama goobta bedelanaya aanay ciriiri ku samaynin cidii kaarkooda haystaa doorato waxaanu ka hawlgelinaa anagu iminka gobolka Togdheer oo ah 19 goobood laga hawlgelayo iyo gobolka Saaxil oo ah 12 goobood gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay 3 degmo oo ah degmada Oodweyne iyo degmada Burco iyo degmada Buuhodle degmada Buuhodle wuxuu ka dhici doonaa Qori Lugud iyo Warwad degmada Oodweynena wuxuu ka dhici doonaa Oodweyne gudaheeda oo hal goob ah Haaji Saalax Dabagoreyaale iyo Raydab Khaatimo magaalada Burco gudaheeda wuxuu ka dhici doonaa dugsiga Maxamed Cali dugsiga Qulumbe Sooyaal dugsiga Qasabka garoonka kubadda cagta City Plaza intaasi waa magaalada dhexdeeda waana 6 goobood magaalada Burco inta ay xukunto ee banaanka ah wuxuu ka dhici doonaa Balidhig War Cimraan Qoryaale Duruqsi Riyaxiro Harada iyo Fiqi Ayub gobolka Saaxil wuxuu ka kooban yahay 12 goobood degmada Berbera waxay ka socon doontaa magaalada Berbera gudaheeda oo ah Burca Sheekh MCH ka Berbera wasaaradda beeraha iyo seelada xoolaha banaanka magaalada Berbera waxay ka dhici doontaa Laalays, Abdaal, Laascidle, Xagal iyo Darin Mara. Magaalada Sheekh wuxuu ka dhici doonaa magaalada Sheekh gudaheeda oo hal goob ah Go'da iyo Suuqsade. Intaas oo goobad ka dhici doona. Waxaan farayaa dadweynaha in adeegaas uu socon doono magaalooyinka caasimadaha muddo 14 casha oo goobo khaasa lagu reebi doono laakiin guud ahaan magaalooyinka ka baxsan caasimadaha ee banaanka ah wuxuu ka socon doonaa 10 casho oo bilaabmi doonta berito 15 soo gabagabeyn doonta bisha 23keeda kaar la bixin maayo iminka waqtiga oo kooban awgeed waxa iminka la siinayaa shahaado ku meel gaara oo shahaado adag ah oo leh dhammaan security featureskii taasa kuula mida kaarkaad ku codayn lahayd waxaan farayaa dadweynaha inay xafidaan oo ilaashadaan shahaadooyinka la siin doono Cabdi Qani Baafa Telefishinka Star TV magaalada Burco.